kulanti wacaano wanaagsan daawadyaal kusoo dhawaada wararkuu waaweyn soomaaliya iyo caalamkii warbaahinta hiraaween qodobadaad ku daawo doontaanna waxaa ugu dooroon tirada dhimashada cudurka daacuunka ee gudaha soomaaliya oo korortay soomaaliya oo fursad u heshay inay sagaal xildhibaan ay xilal dibadah u magacaabi karto madaxweyne cali guudlaabe oo xilka qaadis iyo isku shaandheen ku sameeyey gulihiisa wasiirada soomaaliya iyo hindiya oo ka wada hadlay fududeynta dalku galka hindiya ahbaaraadka dibadana waxaad ku daawa doontaan mareykanka oo bilaaba xakameynta shirkadaha shiinaha qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawo doontaan kusoo dhawaada warka kooban ee hiraaweyn aynu ku bilaabnay tirada dhimashada ee cudurka daacuunka ee gudaha soomaaliya ayaa korortay daniyo bishii janaayilaa sodoni todobo qofood ayaa u dhintay cudurka daacuunka oo soomaaliya ka dilaacay tan iyo bishii janaayo taasi oo muujineysa saameynta cudurka sida ay sheegtay wasaarada caafimaadka soomaaliya wasaaradda caafimaadkii iyo adeega bulshada ayaa sheegtay inay sare u kaceen kiisaska daacuunka iyadoo wadar ahaan lasoo sheegaya saddex kun saddex boqollixdan iyo shan xaaladood laga bilaabo bishii janaay degmooyin dhowr ah oo soomaaliya ka tirsan ayuu saameeyey cudurka daacuunka degmada ugu badan ee laga soo sheegaya waa magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiraan taasi oo ka dhigan bafar -si ba xaaladood boqolkiiba ba tobansied wadarta guud ayay wasaarada ku tiray warbixinteedii ugu dambeysay ee cudurka faafa ee daacuunka wasaaradu waxay sheegtay in cudurka daacuunka ee ka dilaacay soomaaliya ay sabab u tahay tirada sii kordhaya ee dadka aan haysanin biyo nadiifah iyo nadaafad wanaagsan intaa waxaa dheer dalka waxaa soo maray daadad ka dhashay xaalada ilina taasi oo sameysay in ka badan labo dibinmilyantaasi oo keentay in hal dhibiclabo milyan oo qof ay ka barakacaan guryahooda dowlada federaalka ah ee soomaaliya ayaa waxay fursad u heshay in sagaal xildhibaan ee xilal dibadaah ay u magacaabi karto kadib markii shalay soomaaliya ee xaqiijisay inay si buuxda ugu biirtay dalada dhaqaalaha ee bulshada bariga afrika waxaa soo bilowday fursadaha ay soomaaliya helayso dalalka ku bahooga bulshada bariga afrika waxay dirsadeen baarlamaanka ku matalaya dalada waxaana soomaaliya haatan laga doonayaa inay xubnaheeda ku biiriso baarlamaankaasi sagaal xildhibaan ayay dallada dhaqaalaha ee bulshada bariga afrika u agashahay soomaaliya inay ku matelaan baarlamaanka dalada sidoo kalena hal wasiir ayaa soomaaliya ku matali doono shirarka dalada matali doono daladaasi waa shan sano waxaana hadda soomaaliya wa wa baylaha... e, laga doonayaa inay gudbiso liiska xildhibaanada soomaaliya ayaa awood qaybsigu waa xasaasi wax kastana dadka soomaaliyeed waxay ku qaybsadaan nidaamka beelaha ee farbwaxaana la filayaa in xubnahaasi laga soo xulo nidaamka awood qaybsiga ee beelaha soomaalida

oo cabdisalaan hadliyey ugu horeeyo wasiirka ganacsigii warshadaha soomaaliya jibriil cabdirashiid ayaa shale gaaray magaalada caruusha ee dalka tanzania halkaasi wuxuu geeyay saxiixa madaxweynaha soomaaliya calanka soomaaliya iyo shuruucda kale ee soomaaliya looga baahnaa si ay ugu biirto daladan soomaaliya ayaa haatan si toosa ugu biirtay dalladaasi waxayna dirsan kartaa sagaal xildhibaan iyo hal wasiir soomaaliya waxay noqotay dalkii sideedaad oo ku biira daladaasi waxaana dhiman sharuuc aada u badan oo buuxin ugu baahan madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe ayaa xilka qaadisii iskusaanheenkusmeyguliis wasira madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali guudlaabe ayaa magacaabisii isku shaandheen ku sameeyey qaar kamida gulihiisa wasiirada hirshabeelle wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne cali guudlaaba ayaa xilka looga qaaday wasiire katirsanaa golaha wasiirada hirshabelle islamarkaana sidoo kale lagu bedelay qaar kamida golaha wasiirada magacaabista iyo isku shaandheynta qaar kamida golaha wasiirada hirshabeelle ayaa waxay timid kadib markii dhowaan ay soo baxeen cabasho ka imaaneysay qaar kamida beelaha dega hirshabeelle oo ka cabanayay habsami u qeybsanka golaha wasiirada hirshabeelle tabashada laga qabo habka hawood qeybsiga hirshabeelle ayaa ah mid taagantan iyo markii la yegleelay maamulka hirshabeelle sanadkii labkunlx tobaki dowladaha soomaaliya io hindiya ayaa ka wada hadlay fududeenta dalkugalka dalka hindia وسير كريمة هجودها فضر على كي دبوشي سين تحكم أحمد معلم فقه يحق يها وذاك أه إيه وسارد دار مهدي بدأ هندي ayaa ka wada hadlay fududeynta dalkugalka dalkaasi fiqi iyo kumaar ayaa diirada saara xiriirka soomaaliya iyo hindiya si gaar ah fududeynta adeegyada soomaalidu ay ugu baahan tahay dalkaasi sida caafimaadka waxbarashada e, kana shaqeynaya labada dowladood qoraal kooban oo wasaarada arimaha dibada xukuumada federaalkaee soomaaliya ee kasoo saartay kulankaani ayaa waxay ku sheegtay in kulankan diirada lagu saaray sidii labada dhinac ay e, uxuuji lahaayeenwaya kawada hadleen wasiirka arimaha gudaha federaalkdabhoshiisiinta xukuumada federaal soomaaliya axmed macalin fiqi oo arimahaani il gaar ah ku eegaya ayaa ku taliyey in adeegga fiisaha loo soo dhaweeyo muwaadiniinta soomaaliyeed ee caafimaadkii waxbarashada dalkaasi u aado loona keeno magaalada qunsuliyad ay yi, yi, ka dalban karaan fiisahooda ayaa lagu y mudooyinkii ugu dambeeyey waxaasi kordhayay kulamada ay yeelanayaan mas-uuliyiin katirsan dowlada federaalka ee soomaaliya iyo hindiya waxyaabaha ugu badan ay kawada hadlayeen ayaa waxaa kamida xoojinta xiriirka labada dhinac iyo iskaashiga dhinaca badda fududeynta dalkugalka fiisaha intawhyn brda gudaha blminka baradka caalamkaqodobka ugudoorkaroon ee warka kooban ee hiraanweyn shirkadaha kadhex ololeeya mareykanka ayaa bilaabay inay iska diidaan macaamiisha u dhashay dalka shiinaha xili sharcidijiyaasha mareykanka ay ku roolan yihiin inay soo saaraan shuruuc lagu adkeynayo adeegyada loo qabta macaamiisha kasoo jeeda shiinaha xili ay soo badanayaan walaaca laga qabo sharcidijiyaasha mareykanka ayaa sheega inay dabada ka riixayaan sharci waajibinaya in kor loo qaado daafurnaanta shaqsiyaadka u ololeeya shirkadaan jya ayaa doonaya inay ishor istaagaan xisbiga shuuciga ah ee shiinaha iyo ciidamada shuunaha inay golduleel sharci ah si sir ah ugu adeegsadaan inay ku gaadhaan danahooda kuwaasi oo dhaawici kara danaha shacabka mareykanka senator john ayaa todobaadkii hore wuxuu sheegan shardijiyaasha mareykanku ee haatan sharcigaasi qabyada ah ay marinayaan

waxaa laogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada muqdisho gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada in la furay asal academic ischool oo ah akademiyad aad ka baran kartaan korsooyin waxbarasho oo tayasaro leh korsooyinkaasi waxaay kala yihiin kow binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa foroks qaybtiisa binary options waa xirfad haddii aad barato waxweyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos udhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato labo maadooyinka cilmiga scientific subjectis oo ah koorsa tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo saddex luqadaha sida engilish ka sawaaxili iyo carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan iyadoo si heersaraha lagu bari doono afar barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo loo maareeyo isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada haddaba waxay faahfaahinaintaasi dheer booqo xarunta asal academic school oo ku taala magaalada muqdisho gaar ahaan suuq bacaad rugsan moll ama kawac teleefanada iyo imeilada shaashada ku qoran